asxaabtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo wada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay caawa qayb ka yihiin xaaladaha ugu dambeeyay ee kooxda manchester iyo tababaraha cusub ee imaanaya waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan barcelona iyo roberto lewandowski oo caawa news fiican uu ka jiro reer barcelona waxaan eegi doonaa liverpool iyo ciyaar todobaadkay ciyaarayaan tababaraha liverpool oo niyadda ka jabiyay jamaahiirta kooxda liverpool waa kolobe arrimo badanna ka hadlay runtii waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay paris saint germain iyo kylian mbappe oo real madrid aan war fiican ugu hayo kama marna wiilka muslimka ah ee kasoo dhex baxay psg ee todobaadkan messi iyo psg ka yaabsaday saaxiibayaal subscribe-kan oo sarko channel-ka cusub halka ku jiray sheerta iyo lagtan isku dirgana saacad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2023 ay furmeen jaamacadaha turkiga iyo qubrus si aad u hesho qiimo nus gaaraysa 750,000 soo xarayso websaytka www.ascunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda ascunicom xaraynta jaamacadaha qaaska ee turkiga iyo qubrus waa lacag la'aan ascunicom waa caawiyaha ardayga habeen wanaagsan saaxiibayaal waa kaayo ciyaarihii ayaan eegi doonaa iyo warkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga ninkii ten hag ahaana waxa leeyahay maanta oo isniin ah ayuu mataqaanaa gudagalaya ama bilaabaya dib u dhiska kooxda manchester uu kusoo dhisayo ninkan ayaa yidhi dalxiis ma rabo jibaala iyaalo nin jibaal u yaalo dalxiis ma geli karo niman jiran sacar niman ruqay sacar ruqay oo geesaha in laga qabto la kiciya la rabo xirga lagu kiciya la rabo ayaa laydi buu leeyahay micnaha jiif ma iyaa lu leeyay marka ten hag uu diiday inuu mataqaanaa dalxiis waxa ku dhufto meelaha iska aada aada soo dheeldheelo waxaan adigu diyaar u yahay baa leeyahay inuu maantaba oo isniin ahayd buu shaqa bilaaba baa leeyahay redivilis jibaalkeeda inuu u falo bilaabay una dib u toosiyo kooxda kan iyadoo kooxda ciyaartoy cusbuu kusoo daraya macalinka arrimo badanna ka hadlay waxaana kooxda stiil hadda u muuqataa inay waayi doonaan ciyaartooga bogba matic lingard mata cavani ragga o dhan way baxayaan runtii laakiin cristiano ronaldo wuu joogayaa oo sida tababarahaba uu ka dhawaajiyey tababaraha wuxuu sheegay wuxuu ronaldo waan haysanayaa oo cad reer manchester ronaldo qabow xagaga dambe diyaar waa na waashiin nawaala kaasuu haystay waa nawaalaysa ogahay laakiin waxaa yani waxalays weydiinaya ah horta ma fiicnaad nootaan inaad halkoo maalin na waashiin waa iska caadi ya oo asaga nawaala micnaha laakiin inaad fiicnaan doontaan ayaaba wax isweydiin mudo maxaa yeele idinka tababareyaal idin ku daalay laakiin kan kii lagu baxsan lahaaba maxaa yeelaan isleeyahay sababtoo oo madax xiiran yahay noo anu ninka madax xiiran usac badalan waana sac badasheen dad madax dad tin ladahay keen jirteen berigii hore fanhal iyo moys iyo soldier iyo marinho iyo waataan idinii umadax u guardieleya oo madax xiran keena inaad la keenteen baa laga yaaba sanada inaad wax iska bedeshaan laakiin calayo xaal odag waa joogaya shu kutashta tenag wuxuu yihi manaha falan markaa ronaldo fasaxayu siyaar waa kusoo socdaa buu yihi tenag oo hadle wuxuu yihi waxaan rabaa inaan sii haysto cristiano ronaldo oan kusii haysto kooxda man united dabcan ha waan rabaa inaan haysto maxaa yeele isagu ciyaaryahan inuu muhiimsan buu ka yahay kooxdeena ciyaaryahan muhiima ayuu kooxdeenu ka yahay marka tababaruhu wuu qiray in ronaldona uu sii haysan doono laakiin raggaas oo kale way baxayaan mar wax laga weydiiyey inuu ka keeni doono ciyaartoy kooxda ayax oo uu kasoo tagayo ayuu ka hadlay erika timber oo nin man united lala xiriirinaya ah waxaanu tababaraha muujiyey inaanu timber kusoo darayn kooxda redevil waxau yihi kooxaha weyne horebay u haysteenba ciyaartoy sida isagoo kale ah laakiin antony ayuu ka hadlay antony waa nin garabka ciyaara oo isna ayakas inuu ka keensada doonayo wuxuu yidhi haddii antony u baxayo yaa waxay dhabarjab ku noqon doontaa wuri kooxda ayax maxaa yeelay isagu wuxuu yihi waa ciyaartoy ugu fiican kooxda wuri cid isaga bedeli kartana ma jirto marka waan arki doonaa hadduu kooxdiisii hore wax kasoo qaadqaadan doono laakiin masterama joojiye wuu ceshanayaa oo midaa uu qiray arrimaha liverpool oo horyaalka weli ceyrsanaysa waa idinka badiyaan southampton si maalinta ugu dambeysa laisla gaaro premier leaga kii badiyan horyaalka u qaado yacni maya haddii ay rajeeyaan city maalinka u kufaan iyaguna ay badiyaan siday horyaalka u qaadi lahayd baan ka hadlayaa tababaraha liverpool wuxuu ka caraysan yahay habeen dambe inay la ciyaarayaan southampton habeenka talaadada iyadoo runtii kooxdiisa haddana ay ciyaartay 30 daqiiqo oo extra time ciyaartii dhaweed waxaanu sheegay inaan wax suurtagal ahayn wuxuu tababaruhu ka cabanayaa 120 daqiiqo aanu soo ciyaarnay haddana talaadana horka ciyaarayno wuxuu yihi waa manala jijibinaa wuri micnaa tababaraha wuxuu ka baqayaa ciyaarahan faraha badan ee kooxdiisa isla ciyaarayso waa nimankii todobaadkan efa cabka ee jelsi la ciyaaray haddana still waxay la ciyaarayaan premier leaga kooxda kubadda cagta ee southampton wuxuu yihi 120 daqiiqo haddana inaan soo ciyaarnay haddana aan southampton la ciyaarin 3 maalmood gudaheeda wuxuu yihi waxaan waa macquul maaha marka tababar wuxuu ka baqayaa ciyaarahan kooxdiisa hostels gudgelinayo in ciyaartoygu isku jajabaan ay ku baaba'aan buu ka baqayaa ya waana soxo adiga asagaa mataqaana tartan badna ah
ومدى كلها الكو حبا اسك غادنو يوا اسك بوين اسغا وخي ترتنو دوار يعني كروار وترتميا ويلي خو ايليين مركو حال لما دون ودو دون دادا waxa weeyaan inta hal koob haddii yaani dad tiraado koobka dhanba wada raba waxu baa ka baabaya waxu baa daadi doona wararka doona kullay istilmanku waa macanga uleefka ka soo qaateen laba koob kale ay hortooda ah nimanku waa isdibilayeen laakiin waxa hubaala ninka koob badna oo tartan badan inuu qaado rabo isagana ciyaaro badan buu ciyaaraya meesha soo balaayay dhaawac ka iman karaan marka kullay laba doon wadaw doon baa dadal dhijriye ninki laba doon isku wadaya ee badda inuu dhaxmar rabo mid baa ka bixi doonta ka daadi doonta هذا الكاس أون يعني ولا جيده أما وح وح ما كان جاب يدور كواي دونا أما وح وكهري دونا أما وح وكوب كل كواي كريا مركا نكوا كايو توبرا مركا مكفر حسن وعوري ولا حتى ما حد نوجي ويسين هبينك أربعة مركا ثور ثلاثة نوع يرسين يسين ما حد أربعة نوع يرسين ويسين وحتى خميس بعد نوع يرسين ويسين بري هذه أربعة أدلي ذي يوربليك فين الكيس العيار يا حتى مع خميس نوجي لا ذي مري مع خميس نوجي ويسين مركا توبرو كعريسين هاي عيارهن جام كأ ee kooxdiisa hostel la isiga gelinay waxa weeyay sabtidii baan ciyaarnay 100 daqiiqo kadib badan talaado baan ciyaarayna ya waxaan ciyaari karnay u leeyahay arbacada laakin Europa League ba finalkiisa la ciyaaraya yuba way ogaa wulay idinkana ya saaxib yaa wuxuu leeyahay hatta khamiis wana lagay kiru leeyna adiga cabaada ka socdo hatta khamiis wana lagu umadi karay ayuu yiri tababaraha kan ee kuwa Liverpool macalinka uu aho marka kolay hadaba wuxuu ka hadlay City caalkiina Jordan nimanka walu ku fiyay maxaa leedahay maanta ugu dambeysay horealka miyey ku fi doonaan Jordan kala buhadlay wuxuu yiri ma filayo midas ma filayo yuri in Man City dibca ay kulmin doonto gurigoodu ha Man City aad dibca kulmin doonto dibc lumis waxa la daqara ambarage inuu gudiyaa la macna ama in laga badiyo ma isdahay yuri Man City aad dibca meesha kulmin doonto isma dhahay marka hadalka tababaraha Liverpool ugu niijibay jamaahirta kooxda Liverpool ee rajaynaya in maanta ugu dambeysay nasiibkooda rajaynayaan oo ay arkaan City oo laga badinayo oo la ku finayo iyo inay horealka qaadayaan kala midas ma arku leeyna Hungurgas weeyaan ugu garib wala adaa waxaan walaal ugu soo bartay hadda ka hor City la gaaray maanta final dhiga ah iyo wali ma soo diyaarsaday qalabkooda dibaldaga Mahrez baa ku shubay goolasha iyo Gondwana Borussia dhalay arkay saasi horeka looga qaaday igoo is fiirinaayo Messi sasabtay yuri dhimaraha waan oo yalba ku xira waaka waana si baxeen marka tawr wuxuu leeyahay anuu niman kaas ma arku leeyahay ma filaayo inay dibca kulmin doonaan gurigooda Etihad oo City gurigooda ku ciyaari doonaan hadalkaas oo faafaasin uu ka hadlay wuxuu yiri Jarmalka ma ogi u leeyahay markii uu dambeeyay Arkulaha City oo laba ciyaar isku xigta kula dhibca luminaysa yani hadda City isbuuc soo lumisay oo waxay ku soo lumeen shalay West Ham hadan kulan kala ciyaar hadan dhibca kale luminay Allah ar amaan warkaas dhayn buri ma xasuusto leeyahay hatta goortii ugu dambeeyay Arkulaha City oo inta dhibca lumisay hadan kulan hadan dhibca kale luminayso waxaan u bartay waan arkay ma han buleeyahay ya mid kale wuxuu leeyahay Villa waxa dilay wulay Aston Villa waxa dilay wulay hadan isbuuc dhahaa Bruno kala ciyaarayaan kulan kale waa saxo khamiis ciyaarayaan marka meesh maxay yaluulay Aston Villa waa daalo isay Aston Villa dijbar kuno falad u leeyahay khamiista ciyaaro imana ahadan waxa la raayay in Man City ciyaaraan marka waxa soo dhamarka isku daday wuxuu yiri qaraad tobra ma filayo marka inay marka meesha Man City dhibca kulmin doonaan hadalkaas markuu soo yiri ciyaar ma waxa soo dhanjir markuu soo yiri nimankan laba ciyaar soo xigto dhibca iyo luminay waligaa ma arkin ee Villa oo isbuuc dhuhu hadana marka ciyaareysa intaas marka isugu geeyu leeyahay nimankaas aa kufa ma arkay inuu arkayo ma maleeyay inuu leeyahay macna tobra Liverpool marka waa yani khus bu taagan yahayo laakiin Guardiola ku dhisay shabaxta shali ku xidhiisa la ciliyay waxa uu ka bariyaa Southampton uu leeyahay iimaamada wadin bariya nimanka iga garaaca isagu laakiin si kafta buu dhahayaayo Guardiola ma aaminsana xamar run wiiri wuxuu yiri ma arkay Liverpool ciyaar lumin doonto dibcayn lumin doona Liverpool ma aaminsan uu leeyahay macna horta labadan ku xiska waalo macna waa iska waalo macna waxan ciyaar maskaxeeda laa kooxda kaas wariyada lagu dira wax kala laga dhiga wardeel ciir kasta u dhaahmo taqana war aaniga wiir hadii aan nalaga badiyo horeelka iga qaadaan wiir macna ya sababta wuxuu yiri Liverpool lumin lumin doonta waana soo runtii Guardiola hadalkan wuxuu yiri intay sameeyeen kan la ciyaarin oo aysan la soo ciyaarin kooxa waaweyn ay la ciyaarin Arsenal iyo waxa soo inaysoo walow Spurs markuu kor ku feen waxan waa ciyaar maskaxeed laakiin daacadna way ku jirtaa waana erey daacadna meesh way taala oo Liverpool xog badan tahay hadalka koob markaasna oo ku aadan maalintii ka dambeysay City in la garaaci doonin oonan arkeen City dibca lumin doonta wuxuu leeyahay laba arin horta wuxuu ku ogaa iyagoo waniman uu waabsan yahay sidii uu waabsan yahay mid kale waa ciyaar maskaxeed Aston Villa uu guuna macna Aston Villa uu diro macna arwaxa selmo waya mugul marka tirada kooxda maanta kula ciyaar radii leedo arwaxa selmo wayaan waxay qaba kara mala naga daaya ah selmo waya waa waalanay ilmu marka way xalaaqayaan oo waraa isku dhigayaan laga yaabo inuu ku diray Aston Villa waa laga yaaba laakiin kanu sadamtu wuxuu ka rajeynayay wuxuu yiri inkastoo is arkeen markan imanka ay guldaral soo gaari karto wuxuu laakiin leeyahay
garaac liverpool afriir ku garaac southampton ay mar loo yidii hadii uu message u diray southampton ayuu yiri ya liverpool ku garaac afriir waana si qoslay oo yaani u arkay inuu kuwaas macan gaajsan yeelin uu arkayo iyo muxuu yiri liverpool waa garaac markuu yiri uu qoslay macna uu muuqda halkaas inuu leeyahay liverpool kaas waxa ma iimaanay in bal isku daya iga garaac nimanka wakaayo xaaladaha premier league oo yaamida taayo runtii premier league soo gabaynaya hadda soo socota ugu dambeysa hadda daas kadib waa iska nasareyna insha Allah suuqa iska galeyna markaas labadan dhinacna waa kala horyaalka sabt u xiisa badan hatta intan isla sanad ku xiisa badan waa horyaalka sanad kasta final day isla gaari weeyaan ar isbuuc soo socdo waraa dhici doona hadii liverpool isniinta hadday isniinta habeenka dambe habeen dambe badiyaan oo isan doon ka badiyaan ar isbuuc waraayaal maalintaas ugu dambeysa horyaalka galabeeyda kooxa gool lane oo labadoodu tartamaya city liverpool mid gool aan haysta taageerada Soomaali xanuun ya markaas koox oo horyaalka maalin tartay gool laga dhalna ar maxaa ka sii xanuun leh adoo gool lagu guleeyay iyo cidii kale gool leh allah maxaa dhidid maalintaas jiri doonaa ya maalintaas waraa jiri doona kulli intaas waa nixis yar waxyaabaan kaaga nixinay waa wax serious ah anuu shalay markaan yaani page ka ku soo qoray markaa shalay hol kala Soomaali ka jirtay oo runtii dadka waa iga kala maqnaydeen shalay waa idu ku qaatay hal maalin weeyaan oo odayga wadanka aad ogaatan aad rabteen waa idu ku qaatay kaalay soo laabta kamid daargina garaacda maxay ku dhacay kabtaas ka soo siiba hal maalin waa nigu qaada karaya shalay waxaan ku soo qoray Facebook waan lahaa wariyaha City waxaan u digay Milan oo 2-4 dibcood u baahan Milan oo jirba qabsatay laakiin inta kuwan baan qabsan oo waxaan cadeynayay ku celinayay nimanka West Ham la yiraahdo ya in Man City balaay ku noqon karto yaani macnaha final day amal baan u soo qoray maalintii warkii koreen suuxii YouTube ka final day baan ku soo qoray Man City final u taay caaw habeenka waana ka haddana maalintii waa tan dadii ana warka aro ka soo tagi jiray kooxaha qaar laakiin City oo galabka ciyaaris waxaan riicay ka soo tagayna City oo soo dadarina yaani maashi wax ka dhici karaan ayaa ii muuqanaysay macnaha waxaan waajibaalkayga waxaan waxyaabo qaar waa fahmi karaa oo madaxaan ka dareemaya waxaan inay wax ka iimaan karaan adigu way iga diidaysaa markan wax u dhahayo ku lahayn wani uu saana dhici karto wani uu saana dhici karto hadda horyaalka maalinta u dumaysaa ta kaagsiin xina waana wax dhici doona waaya maalintaas yaa waxaan ku sheegay war waxaan waajibaalkayga waana hol kale ma qabto nin buu boorso qaadanayay nin buu boorsiis wada jibaalkaas aan aaminaa hol kale ma qabto jibaalkaygii waa shaqadii koowaad waa ya oo sportskan waa laga shaqeeyo waa shaqadii koowaadba shay toban kabi waxay ku beegnaa taa maalintii la furay idaacadeena sportiga dalka muddo dheer bay jirtaayo waa maalin dhalinyareed bay moogtahay ya marka maasa u shaqo taga aniga ee jibaalkan kamal daarin ku dhex jira marka waa macnaha marka adiga iska xalaaqin waxaan jibaalkayga waa jibaalkayga uu qabsan qaarba waxay ii soo qoray marka qaar arkayaan shaqul gaalka xogaa irwig wax way khaldi karaan shaqul gaalkan hadda oo warka soo qor horay ciyaaraha wax way khaldi karaan marka qaar laakiin jibaalku waa qabsan maxay yeelan taqaan nimankaas duu kala ma qabtaan adiga sumaskiina iska tahay mar waa qadaa mar oo Soomaalidan ka hadlaya xogaa waraaqo qaba oo yaan dhahay allah may beenay sheegayna waradkaas jibaalku u dhaaf waradkaas hol kala ma qabtaan maxaa kugu dhacay walaal war adiga marna waa qada marna waa quuta ma quuta mar waa xanaaqsan tahay mar dagaal ku jirtaa marka fuurkaas ku taagan goormey marka xusuustaada is haysa ninkaas oo kala ma qabto ninkaas sportiga soo qoro waa qaldi mikan ugu diidan laakiin jibaalkoodu waa jibaalkoodu ku qabsan dhowr qof aan arkay saxaabta kamida oo maasadii aanu saxaabti wala sheekaystay caadi wixii soo murmo kale caadbi wato luuq isoo gal whatsappka wala sheekaystay waxaan raadaa wariyo saynsan wayan saynsan wayan waka marka waa iska qoslo waxaan raadin dadkan markaas walaalkay uma qoray macna qalbigiisa waa ilaashanaya oo Soomaaliga ah markuu yiraahdo asan ka qancay waxaan raadahay waxaan soo screenshot ugu soo qaada uu dadira haysaas ay walaalkayga walaalkayga saan waa saan dhaha yaani marow inaan dhaha marka hadalka ah inaan dhaha marow walaalkayga yow inaan dhaha marow macna marka la qaftana asalada saatu waa isla qaftana marka inaan dhaha hadaan ma dhaha asalada wariyow walaalkayga dadkan shaqo galka ma iska dhaaftino jibaalkooda ma dhaaftin aan harawad hadan waxa walaalka qalbigiisa iska laaday hoos waxaan ka raadin dadkan Soomaalida dadkan jibaalkooda ma iska dhaafan dadkan hol kale ma qabtaan wadagaan horoshoodu dhaafa hol kale ma qabtaan ku soo kacan waa u jiiftaan maqaar bay qoran marka had aniga oo kale markii hadda Soomaali doorashadii socotay waa ku dhex dhunsanahay meeshan fadhiya waxba waa ii muuqanayaan intan sportiga baan hawsha ka haya ayagu xataa maalin final day bay aad moogtahay waa la socdaa laakiin meel aan kamar aan lahayn oo moogtahay ana hadda aniga nin siyaasad ka hadlo ma muuqabsan karaa ana hadda ma falanqayn karaa siyaasad mana falanqayn kari waxyaabahan kale ee youtuberada kale yani sahbayaan ani sportskaas ba ii fudud ii sahlan ya oo aan ku ordi karaa oo yacni aan ku soo dhex jiray waqti ka soo shaqeynayay ku soo barbaaray u soo waa kaa laakiin markaan ka sheekeyn sportigu bulukeeti uu yahay micnaha waa iska easy uu yahay micnaha laakiin hadda tiraada siyaasadda ka hadal ma ka hadli kari xogna kama hamidataa hadda
markay ay marba waxa la lahaa hadii saddexdan ay saddex isu soo haa macnaha afar baa isu soo haartay waxa la yiraahdaa hadii saaysan dhacdo saan bay noqonaysa saan ayagan warkooda macnaha dadka ka hadlay oo ummaha ka hadla ayaan aniga wax xaqiiq doorinay macnaha oo wax xaqiiq doorinay warkoodan beeninayn aniga oo ay xayna yiraahdaan nin hadii saaysan noqoto labadaas isu yimaadaan kaasba lagu cumamadi doonaa codadka kambalow waa wax leela jirtirinay macnaha hadalkoodana macnaha ma ka dooday inuu caagbi ka wado macnaha waxa way way ga xildheeriin maasha taas wajibaalkay walaalkay way wareerin iyo qajibaalkan jibaalka ay u daalin iyo qay mar waxa waxa jira madax laga dareemi karo si arkayo ya ha marka anuu ka baas kale hadda kugu imaanayay kaptan hay wareerin war waska kaftabaya ya marka qaar markaan rabo inaan meel ka soo galo meel dheer ma u soo maraya waa ka raal noqdo waxaas leeyahay meesha siyaasad ha ka dhigin la islaayaa bilaayaha waa ya iibamada iibamada mina mina no waa ka yoo wani kaliifa buul xil ciyaaradka ku dhameystay isagoo uu gool badan FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka tartamada jaabi jaabida mino ayaa uu istaagayo waxa weeyaan hero-ga aan la arkin weeyaan ya iska jira asaga jaabi jaabida soo qaaday sanadka kan mid kalena habeenku wuxuu ku beegan tahay Alisson markii Liverpool uu waqtigii injury time-ka uu dhaliyay gool ya xilligan oo kale sida Arsenal kale jamnig ugu dagaalamayaan bay Liverpool ugu dagaalamaysan macna sanadkan jamnig finalka ma joogi lahayn ee xagaga mucala ee xagaga la soo dhaafay khamiisna ay joogi lahayeen sanad ayaa laga joogaa markii Liverpool xilligan oo kale ay jamnig u dagaalamaysay Alisson uu gool madax ugu dhaliyay dhaawac fandaaj galabeen saas u wareen ay Liverpool fandaaj la kasoo mar weer fandaaj la ka dhaawac meel lagu sheego walway doona macna meel ay ka bixin walway doona fandaaj baa ka dhaawacmay siisankooda zero noqday haddana fandaaj ma luux baas ku gaaray ma arki doona aragane fandaaj markii inuu ciyaar doonka la wili ma laba sheegin laakiin ninkaas muhiim u yahay marka sanadkii la soo fandaaj oo magna darta Liverpool waa tay waashan ay warareen oo sanad baa laga joogaa markii marka Alisson intuu soo baxay gool dhaliyay ya saacadan final loo joogi lahayn khamiis la iska ahaan lahayn ba iyadoo habeenku ku beegantahay maani markuu dhaliyay hadrigu ugu dhaqsiyah badnaa taariikhda Premier League waxaanu ku qaadatay 156 ilbirxi kabween todoba sano ka hor bay ahayd ka war 106 ilbirxi ah hadrigu dhaliyay ka war Saciid maani walaalkaa wayan waa wax kale mid kale Arsenal xaaladdiisu Gabriel Jesus Aaron Hickey iyo Marquinhos wiilka liraado Brazilianka wuxuu ku qaadanayaa lacag dhan 68 milyan baa leeyahay runtii Hickey waa dambeed bidix Gabriel Jesus waa weerarkii Marquinhos waa garab oo Brazil ka imaanayo xaaladda Arsenal waa kaayo Sky Sports habeen ku leedahay saddexda nin bay wadoonayaan inay qaataan xaaladda Mbappe warku gudbay isbeer ka soo wixii leeyin heshiis 5 sano uu la gaaray kooxda Real Madrid ninkaas oo saacadii la soo dhaafay hadlay wuxuu yiri John Banchiski uu ku dhawaaqaya laakiin warku gudbay waxa la helayaa in Kylian Mbappe uu heshiis ilaa 2027 Madrid u saxiixayo walina wada xajoodkan uu sii bilowdo maalmood ninka kan markuu gaaray Spain uu maalmood yaani booqasho gaaban ku tagay ayaa wax walba la isla afgartay baa leeyahay wana ninka loo doortay xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Faransiiska marka waxa la leeyahay ninkan waxba yaan laga sugin biishan joogaya yaan laga sugin baa leeyahay ninkan Madrid buu ku dhawaaqi doonaa June marka la gaaro intaasna waa inta arin yaab la ka dhacay kooxda Paris Saint-Germain ciyaartoyga Islaamka ah Idris Guaye ayaa diiday inuu xirto fanaanada biishi ay ugu cimaamadeysay oo sanad kasta dhamaad horyaalka ugu cimaamadaan ragga isu taga waxa loo yaqaan qoomuludka ya ay biishi cimaamadaan wariyaha kooxdan waa koox arbeed ka warniyo carabtaana iga balaayada kaga hore ka war marka biishi maalinta uu cimaamadeeyay nimankaas dhankaas ah oo yaani isu taga marka waa macnaha marka waa ka cadduug waxa jira kacdoon iyaga laga soo horjeedo baa jira laakiin koon waxay sameeyeen kacdoon iyaga lagu taageerayay ahayd marka dharkan bay ku ciyaaray dhar gaar baa lagu ciyaarayay oo nimankaas midabka lagu yaqaan ah marka ciyaarisadu waa diiday tobaraha biishi wuxuu hadlay bojotin xuri ciyaariyahan ka dhaawac ku maqnayn laakiin arrin kale ku maqnaa hadaba qolyahan waxay leeyihiin oo loo cimaamaday waxay yiraahdeen warinku hal ganaaxo sanadkii hore xilligan oo kale wuu diiday xilligan ciyaaro inuu fanaanadan xirto wuu diiday kana wuu diiday sababtoo ah wuxuu ka fogaanay inuu fanaanadan xirto maadaama uu yahay nin islaama biishi baa toddobaadkan ku ciyaaray fanaanada tan runtii oo qolyaha ugu cimaamadayna runtii marka waa nin kara ninka wax weeyaan dadka qaar waxa laga helayaa adduunka aqiidadu waa muhiim mid aqiidada fiicanna noqoto ilaahay waa lagu duceystaa ayaa ama shaqul gaal ku dhex jir ama jawaan shaqul aan ku qararaysnaadaan inaad ma taqaan inta ka fiican tahay wax muhiima oo aad kala garanayso ay faul baad ku jirtaa rabbigaagu ka xishow inay ku jirtaa cabsidiisa la rabaa macna gaana go'ay marka oo Everton uu ciyaari jiray waa markii oo sanadkii loo isku xeer wuleeyay uu ka fogaanayo Fernandinho uu xirto sanadkii xilliga markii la gaaray sanadkan uu hadda uu diiday toddobaadkan sanadkii xilligan oo kale uu diiday cimadiisa lama haysan karaya qawarkaas cimad ha lagu tuuro biishina ninka bogbana waxa la sheegay wali in Juventus ay qarka u saaran tahay wadaladu maanta ku asteeyseen waxana meesha laga saaray wax walba suurtagal oo ku aadan inuu ninkaanu Man City ku biiray waa la diiday ma jirtin ninkaanu Man City ku biirayo ee Jones buu aadaya waa ka xaalada Man United iyo Arsenal waxay doonayeen Darwin Nunes waxa la sheegay labada kooxood waa fiican helay caawimaad maadaama ay Benfica bilowday raadinta ninkaan badalkiisa ninkaan waa nin qatar badan la doonayo waa ninka dhaxdhaagan u dhaliyay 6 ilaa 10 gool 38 ciyaar uu ciyaaray hadaba ninkaan badalkiisa ay soo wataa Benfica oo la yiraahdo Sasa Kalatsi taas oo ka dhigan in ninkaan uu baxayo marka Arsenal Man United baa doonayeen ninkaayo warkaas ba fiican bay helayaan xaalada Bayern Munich
oo diidaysay inay iibiso ciyaartoga kan ayaa la sheegay haddii inay bilowday raadinta bedelkiisa laakiin Bayern waxa la sheegay inay iibin doonto ciyaartoga ilaa ay ka helaan bedelkiisa marka Bayern waa bislaatay maadaama ciyaartoga uu yiri waan baxayaa inaan tagaan raba walaa Bayern muujiyay diidanta ay leeyihiin in aanaga ma dabaala inaan iska iibino nin konton ilaa 60 gool Allah yahay ciyaareedkii xilalka konton u dhaliyay macnaa laakiin hadu waxa la leeyay bislaadeen wixii ciyaartoga ku wargeliyeen ilaa aan ka helin bedelkaaga kullay ma ku diri doono hadu wax isku dhalan waa laga qaatay waxa isku day doona maal weeyse dumaani iyo Darwin Nunes oo Benfica Liverpool ka u ciyaara walow Liverpool ayan diidantaa inay maani iibiso laakin Bayern waxa u sheegay in dadku xiraadeen ma yaani ku diri doona ilaa bedelkaaga ka helno marka ciyaartu wuxuu yiri halay iibiyo hadda halay iibiyo marka waxaan la sheegay todobaadkan in wakiilkiisa uu la fariisto doona Bayern Munich una gudbin doono dalabka Barcelona marka Barcelona kaas aad ugu dhawdahay marka war fiican weeyaan marba haddeen marka qoos taagan inuu bedelkiisa dooteen laakin war ayaa sheegay caawa Barcelona inay ugu dhawdo Bayern balondis galso gudaha ciyaartu qaar wal diraa fiir hadal loon dijon wal diraa wal gadar macna xaalada qala dar dartid sidoo kale waxa la diriyaa baa leeyahay ter stergan gol haya ku wada kooxda barcelona hadii barshey dhaqala dar u iibineysa ugu leey faranga dijon si lamidna ter stergan baa iibineel ugu leey lacag dhan hadii barshey shir ugu leey dalab fiican oo 4 milyan ku eeg yaani yaani dhan in iibiyaan bay doonin ciyaartu ka hayo war waa aryaable idhal keeno dar si fasuuxa maash macna ya weelki biya lagu shubay si daadanay leemiya macna taasto waa taxil la sheegay isniinta maanta inay xataa Barcelona fariisariyeen wakiilka Gavi ee ciyaartoyga hore Barcelona ee Valdebena oo ay kala hadlayeen arriga Gavi isub laga sii xayaa oo waqti dheer Milan waa ka gool hayay Magnan rag waa ninkan Donnarumma ya Donnarumma meel xumelo ugu tagay hadba fiiri waa ka waa ninka xadal soo raafay la soo qaasiiska nimankii biishoral ka qaaday ayuu la jiray ninkan la soo qaaday haddana Milan buuril ka xilciirta yaani haddana Milan buu la qaadaya Magnan ayaa hadda gol golaf ku guuleysanaya 16 jeer wuxuu qisilashay waa golay ugu kala shidka badan ya Serie A 3 ciyaar uu ciyaaray xilli xataa uu laba bil garoomada ka maqnaa 16 jeer wuxuu qisilashay hadda wuxuu socday inuu gol haya ugu fiican qaato Serie A ee gol golaf ka walmarinta marka Donnarumma ya Milan kuma xisayaan ilaa Magnan bay helane mid kale ilaa hadda waxay saxaafad Italiya la yaabay hin taayraasha Milan gol ku dhaliyay Theo Hernandez ciyaartoga Magnan hadda gol haya Milan wuxuu leeyahay waa xitaa mid aan min saxta ma dhali karo kadib markuu ninkan dhaxda ka soo jiiday waa sax waxa uu yiri xitaa midan Messi xataa hore uma dhalin buur macaan waana saxo ninka meesha ka soo qaaday meesha ka soo qaaday ismid ma ahan jamaahirta Milan iyo ciyaartoga Milan aad bay ugu hambalyeenayaan ninka kan ee Madrid usoo ciyaari jiray mid kale orseeto waa la eedey ciyaartii shalay inuu qaladaad Milan u fasaxay sida tii goolkii Rafaelio u dhalnay inuu qalad ku fasaxay kooxda kubada cagta ee Atalanta wargeysada weyn tirani sida Corriere dello Sport ayaa farku goday ciyaartii shalay inuu ninkan si xun u inkastoo yahay garsoore ugu fiican Italia shalay laakin waa la dhaliyay habkii wax u leelinayay iyadoo kalulu la arkay Matteo Bassini kubadu ka yaani faul ku galay markii kubadu u dhalay Leao calay hal garsoore aan ku dhibnaad wiligeed kuma noqon badin San Siro iyadoo ninkan garsoore yahay tan 12kii laakin shalay nasiib ay ku lahayd balse Milan waa loo digayaa maalin kasta war lama keenay darad Atlanta adlahed oo Milan ugu ma badin gurigooda 14-14 ee aan yaabanay balaay la soo sheego yahay waxa uu leeyahay Atlanta iska jira Milan ay walow Milan barajay ku qaadi karto hadana waxa leeyahay Atlanta iska jira sidaad u malaynaysaa suulan raadey suulan iska jira sidaad u malaynaysaa maahan maxay la xil ciyaareedkan suulan waxay garaaceen kooxaha Milan Juventus Inter waxay already xilalka way soo garaaceen hatta Lazio Fiorentina iyo Atlanta ay soo garaaceen baab kabiirki wax taa way soo garaaceen ugu leeyahay marka Milan waa laga digayaa maalinta ugu dambeysa inay suul ku noqon karto wax balaayo inkastoo ay tanad ay joogan laakiin xagagan goor hore ka soo qoosteen Milan iyo Inter iyo Juventus ba balse Milan way dhiman ku haysa in nimanku niman balaayihiin hayashe wax walba uu sameynayaa maadaama 12 sano sare ay sugayeen ay ku heli karaan kaliya hal barajo ama gool nabadgelyo.